labadii shahar weyn ugu yara adkeen oo way naga gashteen intii dambe laakiin anaga ka gashanay marka daawud waxa leey naga soo hagaago imtixaankana daawad iska garnaysay oo adigii saxay diracnay saxno raaci أو ونطم برعلي أو سلامنا وصفتها وحنا نرد عليها فرح إحنا فرحنا والله وحنا أو أبتين تاي إتهم نقاط كثيرة يا هي كعكة كشنة بدي تها تبرم نقص كده إتها كا بلاس وحاجة من غصي يا هي وان كبرين نايا ده كده إير شرفت يسقو كي أبس هذا روان نقاط كثيرة نغى بحيد دمبون هو دمبي صوص عضو ولا سير أنا أحنا نقاط كده كلون نقاط كده ولا ترين عادي مو هاي واحد عادي أنا ما أنا امتحان كيجن واحد ما سيني يهلا تقال ما يا واحد ما أنت سوق بقبل امتحان كشهادة قرن كيدوكس جاية لصرية دلكا عرضي ذا كل كله يدوكس حسين جرايا المحكوم الدين ترين كل ذكوا عتن امتحان كاسين لحد عشوة دمبيجي هذا ما عرضي ذا سوى كله يا كور هذا لو ذي حكم ذا ها هذا بربر كي واحد تاجي نستحى عبد محمد أو كم ذا عرضي ذا دوكس جسرية محمد علي وأنا عرضي ذا وير سمال أنا رفع فور كورن ترين كأجا ما أنت لعشوة حكسوا دم امتحان كشهادة قرن قبل ففاين قصي والله dareenkay ma taad buu ka xisii soo toa labadii shahar weyn ugu yara adkeen oo way naga gashteen intii dambe laakiin anaga ka gashanay marka daawud waxa leey naga soo hagaago imtixaankana daawad iska garnaysay oo adigii saxay diracnay saxno raaci aad iyo aad baan kuu salaamayaa maxaad mustaqbalka jaamacadda baranaysaa jaamacadda wallahi waxa isleey baro baylamnimada inkastoo hargeysa lagu baran insha Allah guul baa rajaynayna ilaaladu sidee idin la dhaqmeen dugsiga sare maxaad cali waxa la yiraahdaa inta badan way qallaasi badan yihiin iskuulkiina ka warran qallaasiisu mid badan mise wanaagsanaa door horta iskuulada kale wixii jabiyey wixii qallaasi sameeyey iskuuladii way ka mid ahaayeen laakiin anagu sheekh madar baan ku gelinay waxna maan dhaqaajin waxna maanu samaynin dawladna waxa leenahay waa adigii dhahdad waxba samaynin taxankeed ka soo hagaajinayay أو ونطم برعلي أو سلامنا. مدعيكو عبد الناصر عثمان أحمد واحد رجعين يعني يتحاقوا هاد بوفة سنة كا واحد أنا يرضي دي كوكري سي حسين جيري بقول كيو بقول هاد بيتحاقوا سنة كا وفة واحد أنا مدعي كور كلين يعني أرضي دك في الصلاة أفرع سنة كلية أنا يتزال بدل موتشيان وايو يتحاقوا نيا وهاد بوهاديكي هي بل انت سنة أنا أرضي دك لها تلنها ولو دي أن ما تتحاقوا سواق ميرني قايب كم بدها يانك هيك واحد برشو waxaan rajaynayaa in insha Allah aanu sawsi wada doono waxbarashada walaal examku aad iyo aad buu wanaagsanaa imtixaan aad u fudud buu ahaa runtii macallimiinteyda iyo magaranaysa waalidkii wax inagu soo tabceen ayaanu kaga shaqaynay abaalkiina insha Allah tacaala waxaanu ilaahayda ka baryaynaa inuu jannada ku abaalmariyo mustaqbalkana insha Allah tacaala darajo horta mustaqbalka dhow imtixaanka darajadiisa ka soo baxaysana waxaan rajaynayaa in darajo fiican oo aan ku faraxno runtii aan rajaynayna boqolkiiba boqol inaan darajo fiican oo aan magaranaysa waalidkiina waxna soo baray ku farxaan aan kaga farxino aan tahay mustaqbalka iyo magaranaysa dunyadeena iyo aakhiradeenaba aanu kaga shaqaysano khayr baan rajaynayaa insha Allah tacaala teeda kale iskuulkaan ku gelino waa iskuulkaan hore magaciisa uga dhawaajiyay Xuseen Giire ama Sheekh Madar Primary waxaan waxaan magaranaysaa ayaa uu yahay iskuulkan iskuul kaliya aanu wax rabshada ka dhicin inta weli la ogeeyay iskuulada iskuulkan waa iskuul amniga u ahaa ardaydiisu aad u fiican tahay arday magaranaysa aqoontu magaranaysa ka muuqato oo aan wax qalada wax rabshada aan sameynin superviseradi iyo assistantadi iyo ilaalayaashii iyo ciidankiiba si fiican ula shaqeeyay cid kastoo qalad samaysay inay deeg magaranaysa cid kastoo ka nixiyay inay magaranaysa ay ka codhootayna idhaahdeen arrin cafiya waayo imtixaankii uu dambeeyayo hadduu qof ka mid a caloosha kugu hayo dee waxa macquulay darajadaada inay dee kula hadho ama imtixaankaaga aslahayd waad baas asaasi fiican aad wax uga rajaynaysay inay wax dee magaranaysa ay ka hoos maraan marka insha Allah waxaan kula talinayaa cafis inaad weydiisataan ciddii magaranaysa qalad ku sameyseen waxa maanta si rasmi ah usoo dhammaaday imtixaanka shahaadiga qaranka oo lixdii cisho u dambeeyay ka socday guud ahaan magaalooyinka Soomaaliland oo dhan hadda barbarkayga waxaa tagan ardayda kasoo baxay imtixaanka shahaadiga qaranka ee waxa idigu soo dhaweynaya telefishka CBN ka war lixdii cisho imtixaanka ku soo dhammaaday magacaygu aniga Carfad Axmed Salaam kana socday ilaa secondary school wallahi dee sidii nagu socday wallahi waa iskuulka kaliya aan rabshad iyo buuq aan sameysay وصفتها واحنا نرد عليها فرح احنا فرحنا والله واحنا لنا أبتي إنت إنت هم نقاط كثيرة يا هي كعكة كشنة بدي تها تبرم نقص كده إتها كا بلاس وحاجة من غصي يا هي وان كبرين نايا ده كده إير شرفت يسقو كيو أبس لا طبعا نحن درت سمالا كان هان تشوف محمود أحمد علي واحد نود يوم طباق فريمات واحد هنا واحد مش هذا يا أما خير على خلينا مد الله بعض واحد خالد يا داود أحمد فرح واحد خليه داود أحمد فرح هذا روان نقاط كثيرة نغى بيحيد دمبون هو دمبي صوص عضو ولا سير انا احنا نواد قلت له نواد قال لي ما سنت هاي حاب برنا مستقبل الجامعات ان شاء الله مستقبل واحد برنا يا ان شاء الله اي تي ان شاء الله مستقبل احسنتي اي تي جوز مستقبل احسنتي
لكن واحد كان رجلي واحد استبدي واحد استدان هلا بعرف صنعك عنها تي واحد استوي لهي يفضل ذي بام براني أروه لأن أنت الكي صورت شعل بانا نقول تاني أنت وانت يبغى يضاف فيه هنقول تغيبي المواد نوع حنا تي بلاردو ديجارا ما نقرصها مركب واحد لي تاني يو أنا وترك كان كل سنة إن شاء الله واحد رجلي إن شاء الله ترك واحد من السنة كروك إن شاء الله أردت أن أقول لك أن هذا المكان هو الذي يحصل على هذا المكان. بسم الله أنا أقول لك يا أحمد عبد آدم. كنا أقول لك أن إن شاء الله الحمد لله والله ما تستحق أن تكون موجودة معي. سيكون موجودة معي. سيكون موجودة معي. سيكون معي. الحمد لله رب العالمين. وحدي وحفظنا وقضى لها لك الحمد لله قول بارتي. أنا أقول لك أن هذا المكان هو الذي يحصل على هذا المكان. سيكون موجودة معي. سيكون موجودة ardaydi markii hore ee corona virus ka kusoo baxday sida dirteen dadee aan uga sii baqanay imtixaanka maalinkii hore si aad baan u baqanay laakiin wixii ka dambeeyay alxamdulillaah aad baan u qabsanay joogeygu deganaa mashaallah wallahi jaamacad waxaad baranaysaa mustaqbalka insha Allah waxaan baranayaa adduun ilaahay idmo ATC baan baranayaa insha Allah hadii ilaahay ka waalidiintaydi oo wax weeyaan naf iyo maalba noo horay saan u dhameysanay wax barashadeena si wadano ee markii saxad ah macad calinayaa ee wax weeyaan dadkii kala duwanaayay waxay soo baray walcaamadeedii bilowga ahay ee waxa weeyaan iskuulkaygi dugsigaygi hoos dhaxay min qayn primary school ee dugsigi sare ee Hood Secondary School ayaan mahad celinaya ee soo kale waxaan ugu mahad celinayaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa dawladda oo imtixaan waxa weeyaan imtixaan qurux badan naga qaaday ee imtixaankan magaciisa waxa weeyaan GCSE ee General Secondary General Certificate Secondary Education imtixaan ka dhabeeyay buu ahaa imtixaan qiimeyn guud oo sharaf leh buu ahaa ee waxa weeyaan soo kale in tala waxaan isku jeedinayaa wasaaradda waxbarashada oo leeyahay in ardayda waxa weeyaan tuulooyinka iyo gobolada aad ha looga warhayo waxbarasho tayo leh la siiyo in ardayda caasimadda ay waxbarashada tayo leh u helaan ardayda waxa weeyaan in tuulooyinka iyo magaraasa goboladuna waxbarashada tulmid ah helaan ee su'aasha labaad hadaan imaado ee waxa weeyaan su'aasha labaad jaamacadda maxaad baransaa ee horta cilmigu ma dhamaado waxa weeyaan ilaa inta qof ka dhimanayo cilmiga uu wada لكن degree doon sokaysay insha Allah ta'ala wax islaayi aad waxa weeyaan bachelor shariicaana diyaarisid bachelor economy iyo dhaqaalahaana aad diyaarisid bank and finance aad iyo aad noqon masati CBA ee jawiga imtixaanka lixdi cisho kugu socday ka waran maanta ku soo googo maxaad filanaysaa ee wallahi harta si fiican imtixaankaas ma yusoo gabagabowey si nabad aan u galnay oo happy ah ee in sha Allah xurtin natiijo fiican oo annaguna ku farxno macallimiinteedii waqtiga soo geliyeen ay ku farxaan iyo waalidkeedu natiijada imtixaanka marka lagu soo dhajiyo mustaqbalka haad jaamacadda baranaysaa in sha Allah business kan baranayaa walaa horta daran caadi ma ahayn wax caadiyana ma ahayn imtixaanka iyagan waxaad moodaysaa inay yuhuud la dagaalamayaan inta imtixaanka socdayna waxaan ku kalnay imtixaanka si jawi degan wadayaarkay baartay maalintii ugu dambeysay ee dibadda iska wada taagan yihiin iyagoo aan dee wax khaladaad sameynin imtixaankuna aad iyo aad buu fududaan leh iyo saax lagooda mustaqbalka maxaad baranaysaa jaamacadda waxaan baranayaa IT baan baranayaa marka waxaan leeyahay daawad waxaan leeyahay waxba imtixaanka naga salna dee saasan waa hagaag maanta waxa si rasmi ah u soo dhamaaday imtixaanka shahaadiga qaranka waxa barbarkayga taagnay inaan ka soo baxday imtixaanka shahaadiga qaranka ka waran dhasteeho imtixaanka shahaadiga qaranka lixdi maalmood sidoo haa dareenkiisu waa hortay markii hore imtixaanku iska fududaa waxaan soo baranay inuu ahaa aad noogu fududaa maantana waa maalinkii noogu dambeysay imtixaanka aad buu si fududaada insha Allah maxaad baranaysaa mustaqbalka jaamacadda waxaas leeyahay waxaad barataa fakultiga waxaad qaadataa social work اسلي بر ان شاء الله اسكون اكسنتي ادي اد تو قاعد بس كدح قال حتى مركا واحد اسلي كابر هدي له هيره ادي اد باسط واحد سي توسا ما انت سو خلمي امتحان شهاده قرنك هدا ارديت كسو بخدي امتحان غاسي شهاده قرنك يعني واحد كويدين ايان واحد كويدين دونا درين كده كو هاتن امتحان شهاده قرنك اي سو دو امتحان شهاده قرنك كورن بالمي دبي يحل عشو دبي هلكم بس كسبني سيدي بكرا هاترين امتحان كو بلابمي waalidiintii wax soo bartay halkan iyo fariin uga direysay sidoo kale ha jaamacadda baranaysaa soo dhow ee walaal horta markii hore waan dhawahay imtixaanka shahaadiga horta imtixaanku aad buu fiicnaa si fiican baan u galnay si fiican oo noogu soo dhamaaday waxaan rajaynaynaa horta natiijo wanaagsan ma dhammaantii rajaynaynaa ardayda waxaanan marnaba laakiin ilaabi karin waalidkaygii intaasoo dhan soo garab taagnaa muddo 12 sano ah gacanta nagu soo hayay macallimiinteedii sidoo kale la'aantoodaanan maanta halkan soo gaarnay inoo mar kastana garab taagnaa iyo dhammaan dadka ku hawlan imtixaanka shahaadiga haday tahay macallimiinta ka shaqeynayay iyo ilaaliyaasha si amni u sugi lahaayeen oo imtixaankuna si fiican u soo dhammaan lahaa dhammaantoodna oo mahad celinayna jaamacadda waxaad baranaysaa mustaqbalka
إن شاء الله حنبرنا يا بسنسا وحن نرجيني إن ندلكي كنا قضاء جوار بسنسا وما حسوب سوكر بيو بسنس هو من عنا بسنس كم سكون عشنتي ها سيف عم سكون عشنتي هرم جناح سيف حن مقصوش كاس ما يمكن لكن بلاوة إن شاء الله وحن نرجيني إن ندلكي جوار مريو ما حسوب لك سوكر بيو خبرات إن تلاقي بدك هاي ستان جناح سيف يو خسارة فايدة ليه هاي بركا سيدو أدور هرم مقصوش كاس سيدو ببعدي إمكا ما دام أنا يمكن سكين دريجي دمي هرت خبرته وحقايا إني روان هيا لكن شام عاد إن شاء الله مرحنا قلنا وبلاضيا بس مسكنا وبلاضيا مرك إن شاء الله حرتيني هنا كوك بليستو هذا واحد بربر كي يتخيل هو يوم كمذا هو يوم كابلة ده كوك اللي يعني بيكسي حسين جرة هو يكور الدرين كم تحان كعرض كوك اللي سيم تحان في هذه الحركة الحمد لله والله ما شاء الله سي نبضل بيلا هينا كوك دمي بش بشي برواق عن سلينا خير نوان سلينا بحي تنبع بلا رب الشبان ونقول ما ضي الحمد لله أساسا إنه الله كرتشيني مستقبل حد من رتشيني ساعة عروت هنا برتان مستقبل كده كام عدة هدي له هاي نقص ما وأنا لا شيء الله سان وقصو دلالي مكانين الندال كود هالك قصي والله هذه عبد الله سيد وحمسين من يسد برالي سي بي تي في هرجيسا ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة التلسوم محمل وحي كود ديارسي adiga internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intu soo gudlanayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121